كحنو بدا عص 24 تيفي سيديد يا فرتن كي ساعو دنبي وحجري بغلال أرضي او كسو غلقولي سومال لان كواسو كيمان يدن كدل كي توبيوي وحكو برنجرين مدوين كي فرناين غوبها وحبرشي دل كاسي أردي داسي ودمانتو دل كاسو غلي يمغال حدود دو وچالي وحانا حسين مدار إنان أردي دن ترده يسيد استبچوغا وغسو طلابي يحادك آن لمرين باريطان عافماد وبوحا أمو ودم استران مركا لغتو إن لغو إيغي غلب kalagu cabro xumada oo sheegay heerka xumada ee qofka waxana inkastoo aanay Soomaaliland haysan qalab kalagu ogaado ama lagu garto xanuunka dunida ku sii faafaya corona hadana jirtay inay xukuumadu aanay muujin qorshe ay ka leedahay ardadani hadii ahaan lahayd goob si gaar ah loogu ilaaliyo si loo ogaado xaaladooda caafimaad iyo hadii ahaan lahayd qalabka caafimaad ee lagu baarayo waxaanu ii sheegay wariyaha Khadar Dheylo wariyaha telefishinka badda cas ee magaalada Wajir Chale, waan la xidhay isagoo ku sugan xadka Itoobiya iyo Soomaalida ee ardaydu ka soo talaabaysay inaanay jirin qalab lagu ogaan karo xaaladda caafimaad ee ardayda ka imanaysa dalkaasi Itoobiya oo ka mid ah dalalka qaarada Afrika ee shaaciyay inuu dalkooda ka dilaacay fayraska dunida ka yaabiya corona oo yaalla xuduuddaasi marka laga tago qalabka lagu eego xumada qofka waxana wareysan la yeeshay wariye Khadar Dheylo ugu horeyn wax ka weydiiyay bal xaaladda xadka maanta iyo sida loo baarayo ardadani waxaanu igu jawaabay Khadar waad maasantay walaalo taniyo maalintii shalay toole waxaa iska soo daba dhacaya ardayda ka imanaysa dalka Itoobiya deeqda waxbarasho ka heshay waddankaasi waxaa saa ka soo gaaray degmagacaseedka Wajare gobolka Gabley wejigii labaad ee ardayda ka timiday dalka Itoobiya Khadarow ardaydani marka ay soo gaadheen degmaxweyneedka Wajare waxa kali oo lagu baadayaa baasha yaree maxayda xumada sheegaysa keliya waan gartay mid kale laakiin meel maxay ahayd lagu karin oo ama lagu xajinayo oo lagu xareynayo laakiin bara saabka gobolka Dibili iyo maamulka degmada Tago Jaale iyo Kariyaha Laanta socdaalku waxaa keliya ay sheegeen mar ay la hadleen warbaahinta in dadkani marka ay xeerahooga tagaan ay ilaaliyaan badqabka bulshada ay la nool yihiin isla markaasina guryahooda ayna ka bixin laakiin dowladda ama xukuumadda Soomaaliland ma jirto meel cad oo u qorshaysay dadkaa kasoo tallaabaya xuduudka ka imanaya Itoobiya meel lagu karantiin gareynayo laakiin Khadar wax jira xoga kale oo baraha bulshada lagu baahinayay saacadihii u dambeeyay oo sheegaya in basaska badankoodu ay xuduudda toos uga soo talaabeen iyadoo ay xumadooda xitaa aan la eegin xagga aad u aad ka sheegayso in qalab lagu eegay ma jiraan iyaga oo maxaa se ka ogtay arrimahaasi walaal taasi maxay ahaydeen waa waxba kama jiraan dadku marka ay kasoo talaabaan xuduudka ay Soomaaliland la wadaagto dalka Itoobiya wax qaabilaya gudidii loo maxayda xil saaray taliyaha laanta socdaalka gobolka Gabley maamulka degmada Tago Jaale waxaana ay si rasmi ah dadkaasi marka ay soo talaabaan ee la baaro ee la jeegareeyo toos lagu wareejinayaa gaadiid basasa oo loo diyaariyey oo maamulka degmada Tago Jaale ay kharashkooda ay bixinayso kuwaasi uu geynaya maxayda xaafadahoogii ama dalkii maxayda ay u rasheen marka dadka kasoo gudbaya ee la baarayo saad sheegtay ma ardayda unba mise cid kasto Itoobiya ka timaada ayaa la baaraya horta Khadar maxay ahayday subaxnimadii hore ee saaka maxayda xadku gebi ahaanba waa xidhan yahay maalmihii hore waa la isku socon jiray oo dadku way isdhex socdeen laakiin xadku ilaa waqtigan kula hadlaya xadku waa xidhan yahay oo dowladda Soomaaliland la jaarkay Itoobiya ayaa xidhay oo waxay xidhayeen dadkii ka imanayay Itoobiya ayaa lagu xidhay ma la yidhaahdo magaalo qaran oo qof Itoobiya ka yimid uu soo gudbiyay Soomaaliland marka xadku waa xidhan yahay laakiin dad cidda soo tallowda dhankiisa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay sheegay in ardayda ka imanaysa dalka Itoobiya lagu baari doono magaalo xuduudeeda Wajale waan lagu soo deyn doonin gudaha dalka ilaa la baaro waxaana inkastoo aanay taasi muuqan hadalka madaxweynuhu u dhignaa sida tan maanta waxa aynu aad ogtihiin in Itoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xidhay la yiri in waliba hal celiyo meeshii hadda arbacadii waan warka helay khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaaday hadda Itoobiya toddobadii bas oo reemaanta oo jaalay joogan kuwii kale caawi soo galayaan 4 saacadood soo socda 300 arday ay imanayaan reer Soomaaliland
هرجي سال كيري دورة ده ترى وح كنت جال تجا مدوتي وحلوه بينا يا وش عليه حنون كود وحلو شكيو خاطير بضم بعطيك عيدا كاتجي طبعا ولا عديبيا مدة شو جير مش أنت لبارة يو معلوم معها لكن وحلو دور يا إني يورقها أنا سمر أو أمرت وحيسوكو قبي فكر انتا سيكا بلعران كانت ديوان بلوشادة يورباهين تناوصو بردقا انجينير فيسال على ورابي قدوهم يا حس بيقوعد كاسي وسو تشيدي انقرشو بلعران لكي شو ارددا كيمان اسادال كاسي اسلامار كاسينا تلمامي ان لو سميه قوبو ان مدى لغو كارتيميو سلوغا دو حالة دو دعاف ماد مادومي كيما دين دالو كادلاعي عابوغا كورونا وحان هادلادة قدوهم يوها كامي دها ardada qoreedo ila kumbe gaar sa kuriya dheerad ya noqonaysa laba arimood bay noo baahan yihiin mid waa mid ay sidii horta loo facilitate ganaha inay dalka ku soo noqdaan si loo abaabulaha oo safaradu waxa weynay organize kareeso oo saarada kharajignaay kala shaqeeyso sidii aan loo keen laha talabaad waxa weeyay sidii iyagana meel loo geyn laha oo loo baar laha inuu diyaar garoono madaba ay cadaatay Itoobiya in case badan laga helay ugu dambeyntii dad badan oo ka mid ah shacabka reer Soomaaliland ayaa qabaaragtay ku aadan in xukuumadu la timaado qorshe keenka duwan oo ay ka yeelanayso ardada ka imanaysa dalka Itoobiya iyo waliba daral kala jaarka dadka ka imanaya oo qadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal wararka muqbahiya caalamiga bidaas 24 TV Hargeysa.